السلام عليكم. السلام gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macalle Cabdulle ayaa maanta waxa uu booqasho kormeer ah ku tagay xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdegga ah oo dhismeed haatan uu ka socdo isbitaalka weyn ee Madiina. Dhismaha xaruntan oo haatan meel wanaagsan maraysa ayaa gudoomiyaha wuxuu u kurgalay xaaladda dhismaha socda isagoo xog wareystay maamulka sare ee isbitaalka iyo injineerada ku hoolan dhismaha xaruntan. Sidoo kale gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa kormeer waxa uu ku tagay qaybaha kale ee isbitaal Madiina oo haatan meelaha qaar dib u dayactir lagu wado. Gudoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalle Cabdulle oo la hadlay warbaahinta kormeerkiisa kadib ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan oo muhiim u ah dalka. Waxaa gadaasheena ka muuqda dhismihii oo Prime Ministerku noo dhagax dhigay. Dabcan dhismahan waxaa loogu talagalay in emergency-ga looga shaqeeyo, in dhaawacyada dalka ka dhacay oo 4 gees lagu daweeyo. Waxaan isbitaalkan keenay dhaawacyo ka yimid Beledweyne, dhaawac ka yimid Maxaas, dhaawac ka yimid Baar Dheere, dhaawac ka yimid Laascaanood. Waxaan kaloon keenay dhaawacyadii Zoobe. Runtii waxaan xasuustaa inay culays weyn uu ku hayay in mataqaanaa waxa uu ahay isbitaalka uu qaabilo dhaawacyada intaas le'eg. Waxaan rabnaa xaruntan in ay noqoto xarunta ugu weyn Afrika ama adduunka xataa midda labaad ay ka tahay, taasoo maxaa yeelay keenaysa ahay dhaawacdeyna iyo dadka dhibaatada ay gaaraysa, maadaama argagixiso badan ay dalku dhibaato ku hayso. Waay waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto meeshan. Lacagtii aan ku dhisaynay runtii xaruntan waa culays badanaa ka jiro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay soo gurmato, inay mataqaanaa waxa uu ahay usoo gurmato, in ma ogid inaan naqan doonta dhaawaca ku xiga dhaawac lagu daweynayo inaan naqaysa in kale kale ma taqaanid. Saa darteeda waa inaan hadda ka qayb qaadano. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa injineerada dhisayo oo runtii meel wanaagsan oo runtii dhaawacyadaas iyo dhibkaasi Ilaahay naga haya aan aad iyo aad imaan kara aan uga baqayno, runtii wax fiican nooga dhisayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana dadaali doonaa insha Allah. Agaasimaha guud ee isbitaal Madiina Maxamed Cabdiraxmaan Burtuqaal iyo injineerka ku hoolan dhismaha isbitaalka ayaa gudoomiyaha uga warbixiyay dhismaha socda. Waxaa isbitaal Madiina nagu soo booqday marti aad u qaali u ah oo hogaaminaya gudoomiyaha masiibooyinka qaranka. Waxaa kaloo safarkaas ku wehelinayay walaalkeen Rugca Daaweyn Saxafi Ayaanle. Aadan ugu faraxsanahay inay maanta isbitaal Madiina soo booqdaan si ay u kurgalaan arrinta dhismihii emergency-ga oo muddada soo socday. Saad u jeeda mudan gudoomiye, dhismihii wuu noo socdaa, meel fiican uu maray, alxamdulilah. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala waqtigii loogu talagalay in maaragtay uu ku dhammaato. Adeegii laga rajaynayo oo ahaa adeega emergency-ga oo aad u casriyeysan oo u qurux badanleh inuu bulshadii maaragtay Soomaaliyeed si u dhaqsiha badan u gaarsiiyaan rajaynaynaa. Kusoo dhawo mar labaad isbitaal Madiina, maanta waa taariikh. Bu inshaat ayın 15'inde beton dökülecek inşallah. Ondan sonra pirketler, Türkiye pirket, bir de Somali pirketi döşeceğiz dış cephelere. Ondan sonra seramik, sua, her şey 6. aya kadar inşallah Allah'ın izniyle komple teslim edeceğiz. Kısmet olursa yani. Socdaalkan gudoomiyaha waxaa ku wehliyay agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda Sodma, Dr. Cabdullaahi Muus Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho.